aan badanaaba meesha imaado aan ka iibsada ayaan u iimiin aan ka qaato. Sax. Taariikh intee le'eg baad ka iibsanaysay meheradan kastamarkeeda aad ahay? Ilaa 3 sano dhawaas aan ka iibsanay. Sax, waan gartay. Dhowey ahayd maadaama ciidina soo dhowdahay, aad ka mid tahay dadkii macaamiisha u ahaa Soomane, maxaad odhan lahayd ummadda kale ee ku sugan magaalada Hargeysa inay Soomane dheer tahay ee meheradaha kale amaba kastamarkeeda kusoo jiidato dadka macaamiisha? runtii waxyaala badan baa laga bedelay. Saad u aragtay marka designkan alaabta cusub ee la keenay, kaalay oo eegan odhan lahaa inaan la eegan. Waliba inta kula facaaya ragaad maadaama meheradda ragga khaliyaadka tahay. Haa. anaga mudan intaas waxaan ku soo afmariyay barnaamijkeena ganacsiga oo caawa ku sugnayn Soomaa Center oo ku yaala magaalada Hargeysa. Dawriyad hal iyo jeer waxaan u hawlanahay sida aan u tusi lahayn indhihiin wax qurux badan iyo dabcan iidiyo soo dhow iyo meheradaha Hargeysa alaabta taala. Waliba Soomaa Center wuxuu ka shaqeeyaa oo khaliyaato u adeega alaabta ragga ama wadarka ragga, baarafuunada haday noqoto, iyo dabcan dhammaan qalabka ragga. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo ah Maxamed Abakar. Barnaamijkan barnaamijka ku xukun mudan waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh.